maanta oo taariikhdu ay tahay 23 Abriil 2022 ayaa baarlamaanka Soomaaliya waxa u fariisanaya dhageysiga khudbadaha ay jeedinayaan murashaxiinta oo tartamaya guddoonka golaha shacabka iyo kan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida ku cad war qoraala oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee golaha shacabka Soomaaliya, waxaa golaha uu yeelanayaa fadhi uu ku dhageysanayo khudbad jeedinta murashaxiinta oo tartamaya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Jadwalka uu soo saaray guddiga qabanqaabada doorashada ee golaha shacabka Soomaaliya waxaa lagu xusay in guddoomiyaha golaha shacabka ay u taagan yihiin 8 murashax, kuwaas oo la siiyey min 15 daqiiqo ay ku jeediyaan khudbadda ay codka kaga dalbanayaan xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale fadhigan kulamadiisa waxaa lagu dhageysanayaa khudbad jeedinta 10 murashax oo u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Soomaaliya, kuwaas oo qorshuhu yahay in ay jeediyaan khudbad min 15 daqiiqo, isla markaana ay xildhibaanada ku weydiisanayaan inay codka kalsoonida siiyaan marka ay ka sheekeeyaan siyaasadooda iyo sida ay doonayaan inay ka qayb galaan jihaynta golaha shacabka. Sidoo kale guddigu waxa uu shaaciyey in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ay u taagan yihiin 7 murashax, kuwaas oo ayagana la siiyey beer 10 daqiiqo oo ay ku jeediyaan hadalladooda. Si lamid ah, guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay leeyihiin dhageysiga khudbad jeedinta murashaxiinta u taagan guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa qorshuhu yahay in ay dhageystaan 3 murashax oo u taagan guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana hadal jeedintoodu ay tahay beer 20 daqiiqo. Si lamid ah, guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dhageysanaya khudbad jeedinta murashaxiinta u tartamaya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaana khudbad jeedintu ay tahay mid ka imaanaysa 3 murashax oo u taagan guddoomiyaha golaha aqalka sare, 2 murashax oo u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, iyo 7 murashax oo u taagan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sida uu sheegay guddiga qaban